Hambalyo. Waxaan halkan Hambalyo u dirayaa walaalkii Yahya Hunter iyo dumashadii Fahima. Waxaan idin leeyahay waa mudan ayaan maalmaha ka mudan. Waa maalintu meherkoodu dhacay labada ismuukiday. Alfa mabruuk ilaahay ka dhiyo kuwii isku waara ubad khair qaba kala hela Hambalyo. Maanta kala madaxaan furna hadaan ahanay saaxiibta ku xiray Hunter. Yahya muumin wardheere iyo dumashadii Fahima waxaan idin leeyahay Hambalyo markuu wad iyo mar labaad iyo mar saddexaad guurkiina guurnige. waxaan rajaynayaa inaan isku waartaan kulli yahay boos weynaan naga banaysa waxaan rajayn doonaa iskaashita anagu ahaa inaan booskas buuxino socdo waxaan meeshan Hambalyo ugu dirayaa my bro marna saaxiibkii Yahya Muumin and Dumashi Fahima waxaan idin leeyahay allah idinka dhigo guurkiina guurinagii ubad kana helna ubad khayr qabo insha allah waxaan rajaynayaa guurka inuu noqon doono mid aad u faraxsan soo walaa isquunusay waxaan halkan Hambalyo ugu dirayaa saaxiibkii Yahya Hunter iyo dumashadii Fahima waxaan idin leeyahay isku waara oo ubad khayr ku ilaahay idin kala siiyo waxaan halkan ugu la dardaarmaynaa saaxiibkeena Yahya Hunter maadaama wax yar ka horeeyay saaxib sabarkaaga ha bato una sabar dumashi insha allah bismillaah halkan aad ugu hambalyeynayaa walaalkii Yahya Muumin Wardheele iyo dumashadii Fahima Umar Cabdi waxaan leeyahay guurkiina guur khayr guurigeena guurniga goolo ka yar waxaan ilaahay uga baryaa inuu ubad khayr qabasiyo kuwa dadkooda diintooda dadkooda anfaca sidoo kalena waxaan ilaahay uga baryaa inuu waalid ilaahay adeeca ama baariyana ka dhigo sidoo kale waxaan leeyahay walaalkii Yahya mas-uuliyad baa ku fuushay nin dhalinyaraha noqon nin reerkiisa aad iyo aad uga fikir noqo Hambalyo Hambalyo walaalkay guuleyso Hambalyo haddaan inaan iskaga soo gudubno dhinaca kafta ka hal wax ku dareeraa horta xasilaasha dalabay noqdeen daadiraa noogu jiro anuu waxa ka maayaa dadka balanqaadka balanqaad baa leeyahay maxaa istaa ugu anuu waxa maayaa ilaahay ma qabowdee jeena qofku wuxuu xiinaa in noqdoon insha Allah masha Allah masha Allah okay kulli waxa rajaynaa aniga hadda yahay balanqaad EOV wuxuu dhahay urudka haduu wiil noqdo adaa ku ma cadanaa diftaradki yahay antar ka fikirin urudka uu ka fuul xumaan daadiraa saxaa wad urudka lacal haduu wiil noqdo bal intani ugu magac darleen wallahi waqtigiisa oo gaarha moqta urudkayga maray markay inuu raago idinka camal maray yahay hantara oo magac darna oo go'o arooska ku qaadanay miya idinku ma raagteen moqta urudkayga inuu raago maray waxaan baashan de luulka waa lo degdegay shakiibo dadka xisaabtay ugu jira adiga ma ogi macnaa jawiga isu yahay waayadan qorshe ma degsan waxaad leeyahay waad salaamina asxaabti hantar assalaamu alaykum raxmatullaahi wabarakaatu aad baad ii salaama asxaabti qaaliga ah ku xiran channelkayga meel kasoo dunida ka joogtiin soo dhawaada maalin kale qurux badan ruuntii waa maalinka duwan maalmihii horeeyto maanta waxa idin hor taagan Yahya Hunter oo aan single ahayn yaani oo single ahayn macna markii hore single ah ciyaalka xafada laakiin maanta way ka duwan tahay xaaladda 67 markii ugu horeysa waxa maahad iskale Allah subhanahu wa ta'ala oo suurtagaliyay wax waliba marka xigta waxaan halkan aan aad uga mahadcelinayaa family-ga gabadha xaaskayga ah family-kooda oo aan halkan aan aad uga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol ayagana garabkayga istaagay sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa family-kayga iyo waliba waxaan halkan mar kale aan uga mahadcelinayaa asxaab khaas anigu ah marka ku dhahayo waa asxaab garbahayga soo istaagay xilliga aanu baahnaa mashallah dadka Soomaalida waxay yiraahdaan badana walaal aanan kula dhalan yani walaal eedna hooyada dhalan badina yani hooyada walaal eesan dhalan badana hadii aan qaldaraa lahaada hadii hadalkayga xogaa isku gafayna waa dareemi kartaan waa idin karaa leegelina ay kulli waxay ahayd maalin cajiib ah 22kii May 2022 waa maalin xasuus mudan waa maalin qiimo igu leh waa maalin khaali igu ah waa maalin nolosheeda ee ku soo biirtay xaaskayga waa maalin diinteeda ay dhameystirmatay mashaallah waxaan leeyahay alxamdulillah wax waliba waa inaa ilaahay ugu mahadcelisaa si kastaa haataba hadii aan dhahdo waa hadla hadalladii xogaa macnaha aad bay isku gifayaan drinkiga anigana ma qiyaasi karo lawdan biri idinma soo hor istaagin kulli asxaab aad u fara badan taageero ah fanis ah ma dhihi karo xataa taageero wallaahi waxaan dhihi karaa waa family oo drinkooda ii muujiyey fariimo ii soo diray qaarkood isoo wacay fanaaniin aan aad u jeclahay oo walaalahayga oo kaleeta ah oo ahba walaalahayga fanis ayagana walaalahayga ah intaba
ما شاء الله سوشيال ميديا انت برت انستغرام كان كوست عمالي يقول بسناب جاتك سيدوك الواتساب كيغا بيزو اسكا هاي مالمي ودن بيسي إلا يا هادرتان وحان دهو ما خانو وان يديم هاد علينا قاركود وحا يسو درين فيديو يال او ايقو هم بليان آيان قاركود ويسو وعين والله انتو ده بدن سواش ما يشو تاقنا وحا اهد وحا اهد يعني وح برنكي او مليان قاركود امر كيسو وعا وحا ليهن نيهو برنك ما نوسا مين اسان ومعقول إن أيجا أساس يكون فكرة صوبته آه نلشي هاد وحي نقطه ميد برانكا خوف بقى وحسم أنا وحي وحلي هاد هو برانكي يعني نلشي عادي جاهد أو حقيقة جاهد مركا رنانتي ما هن وح برانكا وحقيق وين دعدي نلشي ذا ندي أنا مر بينا برانك إنه عيدا سكلا تعان سميو وما ندعي سو هاد كذي يعني وحياة بقى قرر مو ملنا هنا برانكا أو كوسمين دونه إن الريال لايف نلشي دك صابسن مركا وقدم بين وحنا أدقو ما دعلينا يا فاميليجا أنا جا فاميلي كي يقولي وفاميلي قبل ده حاس كي جا إن صدق كده وحنا هلك أنا على أدقو ما دعلينا أصحاب قالي جوا مرة بين أنكر ديك ديو وعنده هبل يهبل لكن سوى ده جرا وحنا الله يا وما سنتهين أصحاب تجربيك استكسنيت ولو أي بدنين ومرة ولي بنا وحير أي وحي وح مهمة حلي يذا متكلم هذه الشجعة حلي يذا فرحة أما بحلي يذا فرحاد مركان كورة هايو الله بيحلي أيا جرتو أو أددك أددك كوغدو أد برنكتين فرنتان وحاوم لأينا كو أنفع دونتو الله بيحلي أيا جرتو أو أددك أددك كوغدو أد برنكتين الله بداس حلي وحان نقون كرتا حلي جم مروقة أديك أيكو يساتو أو أد أو ديباتي سنتا عم حال دي أد حون يكو جرتيت أو أد أباحن تاهي قرب حلي جا سوكالاتو يوليبا حلي جا فرحاد عم حلي جا أد قور سنيسيت أو أد أباحن تاهي قرب xilliga soo kale taa waxa laga yaabaa ama xilliga guursanaysaa ama xilliga murugsantahay xitaa waxa kala baranaysaa iska dadka asxaabtaada ah waxa kala baranaysaa dadka familygaaga ah ma sha Allah kulli ilaaba ma hadis kale wax waliba ne waxa ku dhamaadeen sida Ilaahay ugu tala galay hal farin ayaa jirtay oo dadka intooda badan aniga ay isoo dirdirayeen hal farin oo ay intooda badan ay ka seenayeen waalidiin ha noqdaan dad waaweyn ha noqdaan dhalinyaro xataa ha noqdaan farintaasna waxa ahayd صبر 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 يعني صبر انا كنا قف لي بوحو كلو صبر موجي واخ ولبا دحي كرو مركي عاديغا فاميلي اسميسيت حاصل ليدهي كلي وها مركاس دريمي ان نولشا عاديغا ان كسو غدبي نولشي نورمال كا او قياليغا اسك ايدو اسك سوسوت اسك باشال وحار اسك سمي اسك هيد لكن نولل كليتو اما فاميلي كليتو ان او ديار غروبي ان ان دستو marka family-geega kale to quruxda badan aan family-geega cusub sidoo ku sii jiri kara ama oo ku sii dhisnaan kara muhiimadu waxay tahay waa inaa u sabarta wax waliba oo dhaco oo family-ga ka dhaco inaa u sabarta dad badan waxa jiro fanaaniin iyo dhalinyaro asxaab aan nahay kuwa asli joognay kuwa asli joogin iyo fans iyo waliba kulligooda friend kaliya ayaga ay soo direen waxay ahayd sabar wa wallahi waa friend aad u fiican sabar ku wax badan oo yaani wax badan oo meeshiisa ku sii haya aan sidoo kale to fariimo badan iyo talooyin badan way isiyeen waxa rajaynaa talooyinkaasna inaa noqon doono mid qaata kulli walaal waa ninki tala ku siya si kastay ahaataba maraw inaa muqaalkaan aad ugu fogaado oga macna dareenkayga ma cabir karo hadalada aan dhila way kalma qayeen yaani hatta hadalada anoo soo diyaarsado markii horeeto farxad darteeda ama farxada aadiga aadinkii la wadaaga darteeda waxa u marii karo miimadu ugu weyn aan muqaalkaan u sameeyay waxa ahayd إن أنا إذن لو وذاقو حالة هذا جرتا أنا جا أياسي شخصيا أصور دقي بيجتك فيسبوك عن كل هاي ولو بيجتك إنستغرام كا صور كا مهر كيجا صوت تاسع أسمين وحيد يعني أروس كيجا كهر أنا جا مسي شاعنين أو ضد مؤسك شيءين ضد كقار حتى كوا أنا جا حافظ دي لدين كوا أصحابتي ده حتى ويكون نقطة أرد سبرايسا صوت تاسع أسمين وحيد وحيا بها قار in aad igay breakfast ku ahaadaan aad bay wanaagsan tahay yaani arooska intoo san dhicin waxyaabahaas in adiga qas ay ku ahaato taas muhiim ku ah yaa surprise ay ku noqoto arooska arooskan macnaheedu mid degdeg ma aha xireerka wuxuu soo socday wax ka badan 3 sano ilaahay markaas 3 sano adaa 4 sano si dhameystir la waxaan u qulahay atoora jacaylka ilaahay markaas iska kaftay bay oo kuma istaawada dawshada muqaalkan aad baa idinkaga maad celinaya allah idin sharfo farxad korkina ahaato aan kullay wixii talay tusaalane comment ka soo la wadaagi kartin muqaalka qaybaha u dambeeyayna waxa ku daawan doontaan fariimiyaha hambalyada ahaay iyo waliba dadka qaar oo soo baxay soo baran buray wa sha Allah sidoo kale to
iyo waliba dhalinyaro muqaalo si kaftan iskaga soo duubayna haba ahaadaan Cabdullaahi Kashki iyo waliba my brother dhaante muqaalasna aan wada daawano channelkan subscribe saar hadii aad ka soo taay aad baa ku salaamaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan halkan hambaliyo aad iyo aad u culus oo wanaagsan halkan oo ga diray walaalkii Yahya Hunter iyo Marwadiisa Fayma waxa idin leeyahay ku isku waara ubad khair qaba kala hela kuwi ummada islaamka tusaale u noqda kuwi awlaadooda waxay dhaleen waxay sii dhaleen bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo caafimaad san ku gaara allah idinka yeelo waxaan ku leeyahay walaalkay alfa mabruk hambaliyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa nuwa nafsi wa ina allah marwadi mudacalaadi ku joogtaan halkan waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkay Marwadiisa Yahya Hunter oo qayb ka mid ah diintiisa maanta kaamilay saaxiib waxaan ku leeyahay xeerka kii lagu barwaaqaysto oo lagu intifaaco Allah kaaga dhigo mas-uuliyad weyn baa ku saaran maanta aad nin weyn baa noqotay saaxiib farxad iyo rayn rayn joogtaaba ku rajaynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat anigoo dj mustaf halka waxaan hambaliyo tahniyad meher aroos oga diraya walaalkay yahya muumin iyo dumaashi fahima waxaan leeyahay noqdo kuwa isku waara ubad khair qaba kala hela ilaahay guurka ilaahay ni barakeeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat aad baan idin wada salaamayaa warniyo cabdullaahi kashkow nin saaxiibkeen yahya Hunter waa aragtay uu iskala kiciyey uu guursaday niyo saaxiibo anigana xalay ilaa iyo saaka masaji badan ay soo dhaco hormuud xataa waxay ii soo dirtay niyo ma guursatid waxaa fahmi lahaa hormuud yaa u sheegay macnaha nin saaxiibka inuu guursaday yaa u sheegay taasaa fahmi lahay teeda kaleeta niyo ani adi maxaa qorshano ee saaxiibo ani markaa aniga adigu qiimeeyey 7 sano oo soo socota nin guursanaba xataa muu ekid anaa raji dhowdhow leh niyo maxaa sameynaa saaxiibo hadda saaki ilaa had isturiga xataa waxa waan dhigilaa qof walba markaa soo dhigo maa guursatay uu soo qoraya walaaladaatay ciyaar meeshaana daawanaya xitaa weerar lagu xitaa waxa waa ku wareeray wallaahi Yahya Hunter guursaday meher aan loos oo sameystay waa u jeeday Yahya Hunter guursanow way feeri Yahya Hunter oo guursaday waxa lamantay baabajay oo mar labaad aroosay wallaahi la buushi beegu sheegeen waa Cismaan Demon oo barbaraarka ku laabtay taasay lamantay ma fahmino marka niyijab aad u xoogan aad dareemoyaa niyijab aad u xoogan ani aad waxaan nooxal ah inaad iska baxno aan cilmi la sheekaysan ba cilmi adwaa kala sameyn karnaa waa tii ugu xumada niyijab hadii Yahya Hunter uu guursaday kuma kale uu guursaday ama Cumar hortay ku guursaday Yahya Hunter hortay ku guursaday waa ku warar meeshaan aniga waa isdiibay ani beema ku sheegaa saaxiib macaane inaad waxa waan safiin salaad iska bilaabaan rabaa aan tartiibteeda xiriir isku aadisto Fahima Yahya ayaa loo duceynaya badan kala raagin isku nuuga loo ku sii oo waan duceynaa aaminta igu dara nageya loo ku sii Nasir ya Najib lixiyo toban wiil Allah urka ku gubeer lixuna dugsiyada haado habaradatiin lixuna dibadaha haado hakeen dadeel lixuna danahooda kale haw diyaariyaan ducada ceynkaas lacawaatiin allaha ka dhigo oo taasu waamada mid kaleeta waxaan ka yiri gabadhaya wiil kuwa Giyan is doorta ehel ku taama aroskooda aqal la seesa diga aslan iyo kabad la unta ubaxu doonana lagu da Giyan is doorta ehel ku taama aroskooda aqal la seesa diga aslan iyo kabad la unta ubaxu doonana lagu daadiya Allah ilaahay amaan waad istaa heshaa Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan
ومالنتو مهر كودو دعاي وابدا اسم الكيدي همبوليو Gyan is dorta ehel kutama aroskoda aqalla sesa diga aslaniyo kabad wa unta ubaqtu gona na lagu dadiya alayleh aman wa istanisha.